مالك استوحى إرادة دتك بنت لو شيء أو دتك لو كيو دتك العيان بين الشيء مال ما وعرك كوبو وخرا ودا عيدت هل جاي عيان وراك بوك وخرينا هل جاي وحل يرانن إنجليز لا تعلم أو تليان لا تعلم أو إثيوبيان لا تعلم أو لكن نن موسى سعودي لحول لا تعلم أب قال جفاك سيب حدو داود يران تلا تعلم أي مدينة كده حدلين ويكلين وهل جاي نحن وخرينا بوك بين أدي لشجع مت تتكعد مثال لشجع لكن بين مسعونيسو أنا سيد بين لشجع مركا أركان إماذا حق تليانة قلت تعلموا إن دعال هذا إذا كذا الله المحل سميلا لكنن موسى سودي الحول الدرري قال ولا بوجا لو قرا هلياي وها هلياي يوسي روما مركا إسكوكو تكتي تتكي جوجا جوجو وحدا أنا وكار لا سيد تبع أول جري هوية صديق يوسي أنفرن هنا تانك دكنا نن هويه كانت تاجر لو حوار لك انت تاجر فرجنا لك دغاي باور كو اوغو هوراي قوري لا سارو او سياد لوغه سو هورجيد كوفرت سوماليا نا حواد لو اها باغاسه بلوغو رينج غدودن لو اها اي دي دو صدني سديد ويلو سليمان جفده اه ودشاي وتو ميشو جوغوا صعبناي الله حقف دحو مرقاتي الهي ايغا فيديو كا فيرسو دو باغاسه ماركي 37 كا حواد لا ساراين oo hawiyo dhamo ka baqay in siyaad qoray power loo saarto ay dad sodan isagaal wiilo habar gidiro wate sodan isideed asan sodan isagaal ku waa saacbinay asan xamar geeyin xamar markaan geeyinna ab gaalo la diro dilay marka buug halyay loo qoraayo hadaan qoray qaato 20 jidka soomaali dilay halyay ma hawiyo wuxuu la hormari waay oo dowlad la noqo waay waxa waayeen ninka isbaarada dhigay qaan ma dagaalada qabiilada yaqaana taala loo dhisaa geesiya lugure gees waxa liraanish wadan kisa ama dad kisa wax ka koray la diraa liraada hal maalin oo taasa oo ay diida ma keenin kartaa waa ma dawladdu markay dhacday waxaan u yimidayna ma socdo shabeel iyo galaal la hun xaristay waxa liraanay oo dawladdu waa duntay xawaad loo adinkaan dumiseen waxa rabnaa intay dawlad kale iman abdu waaqna man ka degan inaan naga raftaan waa diidna waxa liraanay ma yahay anagu laba qabiilo is dagaalaysaa dhaxdooda gelmayna horta adinku is karar waa baxeyno balan bal iyo guraalinta u dhaxayso ay isku heleen marriixaankii ayagii beebe oo watayni lira sangosa eber ka dhigay anuu waxan taariikh lahayn maba ka hadlo marriixaanka waa gabyoona wax yireen arya dhulan soo furanayna dibo ma ka raacde shilka ku dhabacana istiraayir soo furay dhul aan soo furanayna dibo ma ka raacde gabyoona ma qaan anuu gabyo ma ahi laakiin boogaagta la qoraayo beenta yaanan lagu degdegin wixii runa ninkii la soo dagaalamay Soomaaliya banaankeeda wixii buuga loo qoro taalan ha loo dhiso laakiin maraykan ay sheegan maraykan Cali Mahdi la dagaalay habar gidir xamar maba joogin marka maraykan la diray maraykan Soomaaliya oo dhan la dirtay intaad ku arag goofkan ina iskale goofkan abgal oo maraykan kala sheego xeebtiisa kasoo degay Cali Mahdi ba dawladda ay joogo la diray maraykan markaas ay kuleen mareekan la dirna mareekan intu soo duulay Soomaaliya maba qabsanne dooman ku soo xirtay xeebtan Muqdisho Cabdi Axiis ay nimankaan abgaalo meesha deganay shab isireen waayeen waxay nooga dhigan walaha la diray anuu mowtad ina ku dambaabo marabo laakiin beentu ma fiicna beena dadkan ta taariikhdaada luqada wax runan iyo la imaa ay diid Allah una xaristo in Soomaaliyadu aha waxay dirireen Muuse Suudi abgal oran xataa ma aheyn lafta daawud degmada madina aan lagu dilin marka hadii qofkaas taala loo dhisaato Soomaaliyo dagaal qabiil ninka ku soo dhinta taalo dhiseyso waa sheeko lagu ceeboba marka aan waaydin waalina adinkeena idin ku dhaganaad u maleysiin laakiin aan ku ceeboobinaa qof dagaal qabiil ku dhintay oo la leeyahay geesiyo waa geesiyo buuga laga qoray yuu si raggi saara joo oo xariirada u dhacay baashe dawladdaas la wadare dawladda Soomaaliya darto wax lagu faano ma dawladan ridin hadii lagu faanaana ragii ridaa joog ragii ridee aa joogo ay dad aanu wuligaan isma tagaalin mabana soo gaarin ba abgaali dirreen abgaalana dirin anaga mabana soo gaarin ba markay wax naga dhaxeeyaa ma jirto laakiin bentu ma socoto ma shaqeyso sodani sideedna soo wato farjana nuugi noo saacbina markan baawrta qoriya saareen xamar luqtan ku nimidow banaali yimidba kadibna muuse iyo rakale isqabteeno meeshiisa ma soo dhaafin markay buugan qoreyna halyaayan u qoreyna halyaay gaasne
مدينه وقبيل كل الدقالة أي كدلين وحاسة تقول لهم شيء كرنا ما يقبل عليك غاية سلامة.